مشرح حلبان سعاد عرمية أدواء وكمد مرشحين تحلبان يوترتم يحلك حلبان نمية قلحة وكيلة دا سومالي لان هيا صفر شقوكو قرديقار كمد ديگان دا هوسيما دا قبل کا ساحل وحنا ديگان دا سيكسو دوغيي تاگر ياشا مشرح سعاد عرمية وكسونا ديگان دا سي وحنا وقهرين بحلقا سيكاها ديقار كمد تاگر ياشا مشرح سي اي نحق اوهي للو اي نحق اوهي للو سعاد وحي كمد تاشم بل الهي حق كتاگانو الهي نو صدري إلهي لا إنه صوتنا ويقولي سنيسا ويقولي سنيسا أين هو على مدن هكا ما عبد القادر عبد القادر اسمه واحد اللي بان كان دق مدن 301 أيوس نسيتا اسمه واحد ديجان كان وحن هل كان كسر دوين إن هذا إنه هاي بالشوين تديجان كسوق صدى عيد كست أو سوق صدى دكتا وما يكلا هرين إن حلبان سعاد عرمية أدواء حلبان ككشر حن قبلك ساحل كارا جمهوريه سومااليلاند بارلمانكا او ترتميسا ayaanu halkan ku soo dhaweeyneena waxaan leenahay iyo xildhibaanka degmada sheekh ee kullamaan abdul qadir muuse aadan labada xildhibaan baan ku soo dhaweeyneena waxaanu kala soo dhaweeyneena hadaanu nahay bulsho weynta deegaanka suuqsade anagoon u kala harin een cid kasta oo la socoto waftida kamida xildhibaanada iyagana aad iyo aad baan u soo dhaweeyneena een cid kasto la socota kubada waa lagu kala badiyay qudbadaha ay goor ay daarana hadii lacag lagu soo baxay taraan baa ku soo bixi lahaa waxay tahay waxay tahay ni waqtigiisu dhamaaday yu dadka been sheegin maalinka maanta waxa jirta in loo hoyna la soo garabergi oo imkan leeyahay aan leena warqad kana adey ka cunaa codkana koobiy sadan ka meey soo farteen kuma calaamadu la socaan anigu waxaan ahay magaraysa musharaxa golaha degmada sheekh sharaxan waxaan in ka doonayaa in codkaysiisan oo magaraysa calaamadeedu waa 301 in waana aad iyo aad baan u mahadsantiin waanan islaamayaa oo goortuna waa goor dambe ila saaka taagneydeen kulli hadalkana waa layga dabeynayaa odayaasha magaalada iyo magaraysa xildhibaanadaba ugu dambeyna musharax xildhibaan sucaad carmiye odowa oo halkaasi ka hadashay ayaa waxa hadaladeedii kamid ahaa maanta suuq sada way hadashay hadalkeeduna wuu cad yahay suuq sada waa sucaad suuq sada hadalkeedu wuu cad yahay waa xarun waxay noqotay xaruntii xornimada xaruntii dadku heryada iskaga tuurayeen waxa weeyaan suuq sada meel aan la qiyaasi karin ayay nagaga taalaa walaalayaal horta waa hiiliseen anuuna imaadinaan hiiline idinkuna waa isu hiiliseen saaxil baa u hiiliseen soomaaliland baa u hiiliseen xaqaa u hiiliseen waxaa u hiiliseen wixii sax ahaa baa u hiiliseen walaalayaal laydinma waayin in wadda laydin sameeyo waa laydin hakraday waana ogtihiin sababta waa laydin hakraday waxaa maanta la sheegay maanta miisaaniyadda saaxil in aan wax meel ay in leeg inaan lagu kharash gareen miisaaniyadda saaxil gudaheeda lagu kharash gareen baa la sheegay waxaa la sheegay in meelo kale ay martaa la sheegay walaalayaal haddii aydinaan sidaad aad indhaha u furteen ee u adkaysateen ee halganka aynu wadnay sagaalka bilood almost sagaal bilood bay gaadhaysaayey sagaalka bilood aynu wadnay dadku haddaanay dhexda xidhan oo aanay halganka saa u wadan isbedelna iman maayo dadka oo waa in loo sheegaa reer Soomaaliland saaxil waa meesha keliya xaq darrada iyo dulmiga ka jira aad jiridhoconaysa weeyaan daraatoole oday baan la kulmay wuxuu igu yidhi adeer in gurigayga kuma geyn karo kuma maran kare e waa layga haystaa war yaabay waayaa ka haystaa waxaa iga haysta kulmiye iyo dadkiibaa intay qaadeen muxuu ahaa meeshaan ka shaqeeya dowladda aan u shaqeeyaayo qasab bay igu dhoqotay in aqalkayga inta la rinjeeyo boodhna la saaro waxaa simaanay dulmi ahayn wuxuu yidhi layma weydiin xitaa inaan rinjiga la mariyayn kara xitaa layma weydiin in boorka in aqalkayga la saaro xitaa layma weydiin subax xumaa soo toosan arkay adduunyadii la bedelay halkaasay maraysa xaqdarada iyo dulmiga ka socda saaxil waxa saaxil ka socda xaqdarada ka socota waxa weeye war waa shaqadii ummaddu muxuu ahaa lahayd ee xaqa u lahayd ayaa ummadda loo sheeganaya la odhanaya waan ku shaqo geeyay halkaa mar
سا محوا سوق صدى وحي مركا أشيكتي ساحل تكالي انت كلا أشيكتي ورهيريا ذا اسكا تورا ورهيريا ور مرون بالدنتا ورفقش بين اسكا كعيني ما انت ما فقش ما انت سومال لانا بين رالكا نقان كرين ساحل وامشا حدا دون اسد هدالين اد حفلات كساميساتو اتحينا فسح دولة دهوسك سقاطو كما ترتم يالكلا سومال لاني كما ترتو ما ترتم ميل عراس إلا سميستا لو ديدي رأس سوق صدوي أجهين إن على دين أقولين عروس ما يستان مارك مارك إن هرجي ستجو إن ده كواح أو كشكي وحي وحي مودان إن بنك شكيني بمودان لما أرك ده الله صح الحلا عروس ما يستان واحد حسوس تحل جي فقش تان حسوس تإلهي بيجوجي واحد مارك أجتهين إن إسحريسان وعصب بينو بريء إن شاء الله بإذن الله كريم بيشكوب يصدن كذا وحنو بريء وعصب بينو بريء إذن كان مسؤول كان قنيا فرتينا أنا مسؤول كان قنيا إلى حين ونقول جرب قليا وأنا ذود على هاي مل ونعكسن بيجات هلان هلجن كهلك كوضع إن أربعة كهدهن شيا إن أربعة كهدهن شيا عبد الرشيد عذري MMTV بربرة.